albaabka aan qaraacay reebaha lagu bilaabo marka waan qayliyay marka telefoonkayga iPhone-ka saas u hayso waa qayliyay aqali ayman u dhawaaqay aan qayliyay asaga wuu isoo fiiriyay marka ilaan mana iga fogo wuu ii dhowyay laakiin zayd niga ma fogo intuu soo ordaa arkay nimankii mid ka mid a wuxuu soo bixiyay maracadsanku iga saaran waa dhacay marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu xaaladdu waxay inoo maraysay markii aynu ka hadalno xaafadda islii ee baryahani in badan laga soo sheegayay dhibaato ah in la afduwanayo ama la qafaalanayo hablaha yaryar marka saaka u dambeysay waynu dul marnay xaaladii u dambeysay iyo halka ay maraysay balse warar istaraya ayaa mataqaanay soo baxayo oo dhinacyo badan mataqaanay taabanayo waxaan rabnaa halkan inaanu kula wadaagno halku hadda wax marayo balse inta aanan xogta aan idin hayno aan idinla wadaagin taasoo xogtaasi oo ku saabsan gabadhii maqneyd halkii ku dambeysay gabadhii lasoo celiyey lacag intee dhan oo afduub eba laga qaatay iyo gabdho hor leh oo hadda sheegay in la afduubtay balse intaan arrimahaasi aanan u gudagelin haddii aad ku cusub tahay jarnalka subscribe saar lighta laguma wada hadlo iyada oo iska caadi weeye marka muuqaalkana dadka sii shargare oo whatsappka iyo facebooka sii geliya gabar la yidhaahdo hooyo macaan stel anigana mataqaana aan si fiican aan u aqaano juuja degan suuqa sarjana dukaan ku leh gabar fiican ah youtubeley ah akhlaaq badan wanaagsan xumaanna aanan ku aqoonin yaa waxa ay ka sheekaysay in iyadu lafteedu ay laba jeer ay afduub ay ka badbaaday waxay tiri markii u horreysay ee la sheegay waa laba beri ka hor bay ahayd in gabar la afduubtay jawigana iska caadi u yahay laakiin xoogaa dadkii cabsi badani ay jirto yaa alaab laga dalbaday meel alaabtii aan soo qaaday markii aan keenay anagoo guriga garaacayo iyo laba nin ii imaadeen yar ila socdeen markaasu iga yar fogaa kadibna mara sumaysan iyo mataqaana sanka iga saareen anigu waan dhacay bay tiri marka waan qayliyay markii hore markaan qayliyay baa ninkii la socday kusoo orday laakiin waan suuxay bay tiri wax dhacay ma ogi markaa ayada ah anigu balse ilaahay amarkii dee qaylida ay qaylaysay dadka kusoo orday bay markii iyo ka carareen kadibna waa la qaaday isbitaal baa la geeyey waa lasoo waxay kadib guriga mataan lagu soo celiyey marka waxay tihi anigoo guriga jooga markaas soo miyirsaday baa igu horreysay miyirba yaan arkay marka dhacdadaasi anay igu dhacday bay tiri waxaa kaloo ay raacaysay dhacdo kale oo iyadana daraad iyadana ku dhacday iyada lafteedii markii meesha ay kasoo bogsatay xataa waxayna tusay nabarada ku yaala wejigeeda waa idinla wadaagi doonaa insha allah wayna tusay waan aragnay muxuu ahaa youtubeka soo gelisay waxaa kaloo ay tiri markii xaalad sida ay tahay oo weli cabsidina ay jirto yaan meel townka ah yaan adeeg mataqaana inaan kasoo qaadan alaab aan geeni rabnay taxi meesha taagnaa baan qaadanay markii taxigii aan raacnay oo dhaxasii mareen telefoonba ku mashquulo ku hadlayay dadba kulle hagayay marka meeshii aan ra meel aan ahayn mataqaana yuuna mariyey marka waa ka shakinay bay tiri annagoo shakigii weli nagu jiro meel petrol station istaagay markuu istaagayna wuxuu yidhi lacagta shidaalka bixiya mashquul baan geliy laakiin muusan gelin waxay tiri xagga intuu istaagay uu telefoon hadal iyo dad hagitaan yuu galay marka xaaladii marka annaga waxay tiri shakii baa aad mataqaana yaa noo galay kadib waan weydiinay jawaab fiicanna ma uusan siinin marka wadadii aan rabnay wadda kale yuu maray oon yidhi see u marta markaa dhaana gaari xoog bu waday waan ku qaylinay wuu istaagay waan ka degnay tiri marka kadibna gaari kalaan soo raacnay halkaasina iyadana waan ku badbaadnay balse mar maanta aynu la xiriirnay islii community business yaa waxay noo sheegeen iyagu laftooda in aysan jirin ama aysan jirin wax xaqiiq ah oo lasoo gaarsiiyey oo ku saabsan afduubka ka dhacaya xaafadda islii markii laga reebo gabadhii intii la afduubtay madax furashada loo haystay ilaahda lala'ya gabadhaasi bas yaa booliska laga riboodgareeyey laakiin wax kale oo dhan inta badan waxay u badan tahay bay dhaheen wax mataqaana kuutiri kuteen iyo wax mataqaana soomaalidu iyaga mataqaana ay iska sheegayaan yay u badan tahay inkastoo dadka qaar ay kuleyin waan aragnay meela wax ka dhacayaan laakiin gabdho badan oo hadda la sheegay in la afduubtay waxaa dib laga soo ogaaday in gabdhahaasi ay haasaawo tageen ee aysan ahayn gabdho afduub loo qaatay waa sida ilaha xog ogaalka ayna helayna kala helayna dhanka booliska midda jirta marka waxaa wey oo xataa islii community ay inoo sheegeen
in dadka Soomaalida markii dhibaato ku dhacdo aysan tagaynin xarunta booliska in report gareynin. Qofka markii dhib ku dhaco waxa loo baahan yahay in uu tago xarunta booliska kadibna uu sheego dhibkii dhacay. Hadii adigu wax kugu dhaco waa in ehelka intee tagaan ay report gareeyaan yiraahdaan hebel dhibaatadaas ku dhacday heel waan la anahay. Reportii booliska way heleen kadib baaritaan bay sameeyaan. Laakiin waxa dhici karta inagu in dhibaato kugu dhacdo aadan tagin booliska. Marka hadii aadan tagin booliska oo report gareeynin muxuu ahaa kuma jirtid marka. Hadii dad boqolal hadii la afto taxta ma la ogaan karo maxay yeelay booliska baaritaan kama isan sameeyin. Sida hadda hooyo macaan oo kale waxay noo sheegtay in arintu ku dhacday laakiin ama aysan sheegin iyada lafteeda in ay report gareysay. Marka reportka uma yeelay booliska hadii markii arinta ay dhacday muxuu ahaa marada afka laga saaray eedoo fiican soo kacday in booliska uu dhawaa bangaani inay tagaan ay reportka geeyaan. Waan la afduubtay qaabkaas uu dhacay. Waa la qorayaa maxaa waraaqo baa laga diyaarin ee interview la la yeelanaya kadib baaritaanka marka halka ayada ka bilaabanayo ma la sameeynin. Iyo dad badan oo sheegayo in la afduubtay iguna lama xiriiraan laamaha amniga. Hadii laamaha amniga aan lala xiriirin waxaa yaraanaya marka ayada in wada shaqayntii booliska iyo shacabka ayaa aad u yaraanayso. Wada shaqaynta meesha ka baxayso. Haddaba waxay mataqaana sleep community business ay ballan qaadeen in berito ay sameyn doonaan number dadku laga soo waco dadka dhibaatada loo geystay number ee dadka ay ka soo waci doonaan ayaa la sameynaya kaasi oo lagu dabageliyo. Midna ogow numberkaas isaga haddii aad soo wacdo dhibaatana kugu dhicin adigaa mataqaana hadhow qofkii dhibka wada noqonayo. Number la iska soo waco ama lagu ciyaaro maaha, waa number loogu talagalay khaas ah in dhibaatada dadka sameynaya lagula socdo. Markii numberkaas la soo wacana si degdeg waxa u helaysaa marka iyada ah ciidamaha amniga kana howlgalayay arintaada. Laakiin markii numberka asaga ay noqoto Soomaaliya aan ku ciyaarna iska wacno, dee markii booliska halka imaanayo waa lagu soo taraagareen adigii mataan dhib isu geysanaysa. Marka si aysan dhibkaasi aysan u dhicin waxaa loo baahan yahay marka in laamaha amniga si fiican loola shaqeeyo si raggan tuugada ah ee la sheegayo meel la iskaga saaro. Innagu markasta waxaan sameynaa xaqiiqatan marka aan muuqaal soo duubayno ka hor waa in aan la xiriirna laamaha amniga, waa inaan la xiriirna meelo badan, waa inaan meelo badan marka ka soo ogaano soo xiriirna aan kadib aan tan soo fariisano aan u sheegno bulshada. Marka waa in la kala saaraa wax mataqaanay bulshada wax loogu qabanayo iyo wax mataqaanay dadka fiis laga raadinayo. Tani taasi ma aha, way ka duwan tahay xaqiiqatan. Waayo waxaa lagu soo duulay shacabka Soomaaliyeed, waxaa lagu soo duulay umadeenni gabdhaheenni. Marka taa iyada ee marka kuma qaadan karno in muxuu aan fiis aan ku raadinno, waa inaan shayga xaqiiqada jirta aan ka hadalno. Waa marka markastana weliba annaga calaaqad dhow waxaan la leenahay xildhibaanka Kamakunji, yaa calaaqad dhow mataqaana aan leenahay taakataakana mataqaana warka noo siiyo iyo meel kastoo mataqaana ay wax marayaan. Waan wacnaa mar walba isaga mataqaana waanu soo wacaa, waan la soconaa xaaladiisa iyo meel kastoo mataqaana xafad islii wixii ka dhacayan waan ognahay. Taasi amaku waxay noo sahashay marka in idinkuna aydin soo gudbino warar xaqiiqa ah. Markii laga taga kutirkuteenta magaalada hebdaa la afduubtay xaggaasa wax ka dhacay intaa wax ka dhacay, yes inuu hadhac waa laga yaabaa, laakiin shayga isaga hadii aan loo gudbin booliska suurtagal ma noqonayo. Marka fadlan waa in markii wax dhaco loo gudbiyo laamaha amniga si report fiican looga helo. Daawadayaal, intaasaan ku soo koobayaa barnaamijkan isaga intaan barnaamijkan mid kulmadii ee bayraado siyaasiyo nabad gelyo.